xafladda ay ku qalin jibinayeen 2260 arday oo dhameystay heerka koowaad kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta murtida iyo wacyigelinta qaranka ee tiyaatarka waxana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Soomaaliya maamulka jaamacadda waalidiin aqoonyahanno iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ardaydan ayaa ka aflaxay kulliyadaha caafimaadka maamulka iyo maaraynta computer science-ka sharciga iyo qaanuunka iyo dhaqaalaha qaar ka mid ah qalinjabiyeyaasha oo ay ka mid tahay gudoomiyaha degmada Warta Nabada Seynab Maxamuud Xabsi ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan maalintan muhiimka u ah noloshooda. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hadalkayga anoo soo gabagabeynaya macallimiinta sharafta leh ee oo aniguna aan leeyahay maskaxdii aan insaan baahidin mahadnaq mayse macallin oo magaca guuto oo mar labaad barsi saxaad haddaa iga oqolaataan qof kastaani waxaa lagu fiirin doonaa arday ay banaanka ku fiirin joogo maanta tiyaatarka qaranka markaad ka baxdaan banaankeeda aad tagtaan baa la ogaanayaa jaamacadda Soomaaliya dadkii soo saaraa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 
وزارة قرقارك أحمد أبوكر أحمد أحمد ولي أقاسمها تعليم تسرع وزارة وحبر الشدق مدن إسماعيل يوسف عثمان يا قاسمها قود وزارة قرقارك حكومة فدراك الصومالية أحمد أبوكر أحمد يا جامعة الصومالية كوري رجلي سوصارد قون يهنو قيبك قاتة هرمارك الدالك وحالي هاي قليم درشنين أدو فرحسن همبلي همبلي ذا وحالي إن دالكينا مانت وكسو كبتي بربر أرضي لهم قرن لبدن الجامعة لجبل الدمنايان ما أنت وحلو بلاوتي وقت كله أو أدون أكسر دل كينا ما أنت وحلو هاي هاي إن نبض له رمارك هوري نبض وحلوه ذكرى إن رجيرا لهم ما أنت بالدمنيس أي قيب القاتان سعشور تلوب بحيو عشور تلوب بحيو دل كا وهجاجيا نبض والهنا يا قفوا البنا ماشي سوى حبشوه من سقر والهنا يا أو دول دين waxaan ku hadlayaa waxa ay codka qalinjibiyaasha jaamacadda Soomaaliya oo adigu maanta ku soo biirteen waxaan tusaalad u nahay runtii iyo muuqaal wanaagsan imraayeen aniga iyo dadka elamidka ah ee jaamacadda hore u aflaxay oo aan nahay safiiradii iyo muunadii jaamacadda Soomaaliya ee loo igmaday in aqoontii la baray ay ku adeegaan bulshada xaqa qabsada dhinaca waxbarashada ganacsiga caafimaadka dowladnimada iyo dhinaca hay-adaha iyo jilgada waxaan hubaala oo xaqiiqa ah in cilmigii iyo aqoontiina la baray ay noqotay mid raajaxday oo lagu aflaxay oo lagu guulaystay gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya Dr. Ismaaciil Cali Siyaad ayaa ardayda qalin bedelatay ugu hambalyeeyay maalintooda wuxuuna kula dardaarmay in waxbarashada noloshooda wax ka bedesho maanta waxaan farxadayaa in aan arko ardayda tiradoodu gaarayso 2,216 oo qaadanaya shahaadooyinka erkta kuwaalinta kalabaad ee waxbarashada sare waxaan xusid kaalay mudan in ardayda qalin jabinaysa maanta ay ka mid yihiin ardaydii ugu horreeyay ee ka qalin jabiyay qaybta qaanuunka ee kulliyadda tarbiyada iyo culuumta aadanaha iyo qaybta luqadaha carabiga ee kulliyadda shareecada oo aan rajaynayo inay kaalin weyn ka qaadan doonaan taageeradooda garsoorka dalka iyo waxbarashada dugsiyada sare insha allah waxaan leeyahay dhammaan ardayda qalin jabinaysa ay u soo dhowraadeen 4 sano ama 6 sano ee jaamacadda u soo qaateen waxaan leeyahay hambalyo hambalyo iyo hambalyo saddexaad jaamacadda Soomaaliya ayaa ka mid ah jaamacadihii ugu horreeyay xilliyadii adka ka soo shaqeeyay waxbarashada dalka waxaana dufcadan oo ah dufcadii 14-aad shahaadooyin iyo bilad sharaf lagu doonsiiyay ardayda kaalimaha hore ka galay kulliyadaha jaamacadda Sayid Cumar Sheekh Ismaaciil warbaahinta qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho